laba nin oo Falastiin ah ayaa weerar tooraya ku qaaday magaalo u dhow Tel Aviv, halkaas ay ku dileen ugu yaraan 3 qof, 4 kalena ay ku dhaawacmeen ka hor intaysan ku baxsan baabuur, sida xaqiijiyeen masuuliyiinta Israa'il. Ciidamada booliska Israa'il ayaa bilaabay baadigoobka ay ku raadinayaan kooxdii dilka geysatay, iyagoo jidgooyin dhigay, waxaana baadigoobka ka qayb ahaa diyaaradaha helikopterka. Toogashada ayaa ku soo beegantay maalinta xurriyadda Israa'il, waxay ahayd tii ugu dambeysay ee weerar dad badan lagu dilay oo toddobaadkii la soo dhaafay ka dhacay magaalooyin ka mid ah dalka Israa'il. Xiisadda u dhaxaysa Israa'il iyo Falastiin ayaa sare u kacay maalmihii ugu dambeeyay. Hawlgallo militari oo ka socda daanta galbeed ee la haysto iyo rabshado ka dhacay Qudus, goobtan oo ku yaallo masaajidka Al-Aqsa oo horaantii Khamiista ay ka dhaceen qalalaaso hor leh. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka tirsan adeega samatabixinta Israa'il wuxuu sheegay inuu aqoonsaday 3 qof oo ku dhintay goobo kala duwan, ugu yaraan 4 kale ayaa dhaawacmay oo mid ka mid ah uu yahay dhaawaciisu halis. Sida ay saraakiisha sheegeen, ururka Xamaas ee Falastiiniinta ee ka taliya marinka Qasa ayaa bogaadiyay weerarkan iyagoo la xidhiidhiyay rabshadaha ka dhacay goobta barakeysan ee Qudus. Warbaahinta Israa'il oo soo xiganaysa booliska ayaa sheegay inay jiraan 2 nin oo weerarkan soo qaaday, waxaana xalay saqdi dhexe boolisku sheegeen inay weli baadigoobayaan kooxihii weerarka geystay, waxayna shacabka ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobahaasi, aynay ku soo wargeliyaan gaadiidka iyo dadka ka shakiyaan.